shir jiray oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay sheegeen in shirkii garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa uu ahaa mid sharci darro isla markaana baal marsanaa bay yiraahdeen habka dimuqraadiyadda xisaabta siyaasadda Soomaaliland ugu dhisan yihiin maxamed sidiiq dhame gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani arintaasii ka hadliya ayaa waxa uu yiri shirweelaha ujeedada loo qabtay waxa weeye in hoggaan lagu doorto oo yeesho ajende la soo saarana oo la ansixiyo xeerka lana ansixiyo hoggaanka ee shirka loo qabtay shirkii dhalinyarada heer qaran ee Wadani ee dhacay 15 March wuxuu dhacay waxa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka 6 gobolkiimi ay doorteen oo dimuqraadiya shirkii dhalinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor iyadoo hoggaankooda gudoomiyaha uu magacaabay ayaa haddana wax shir dhalinyaro oo kii weyg lagu sheegayo lagu keenay dhalinyaro hore loo doortay waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi shirkii Wadani waxaa shir dimuqraadiya siduu xisbiga Wadani dimuqraadi u yahay oo dhalinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga kii Kulmiyana wuxuu ahaa shir dictatorship sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay oo ahaa shir dhalinyarada loo soo dooray markii dambana ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen qodobada ka soo baxay dhammaantood waa qodobo ay xukuumadda xisbiga Kulmiye bay lehdeeda leedahay haddii shaqo la'aanta tahay haddii taariibta tahay iyo haddii dhammaan qodobada ay dul wareegayaan ay tahayba waa qodobo xukuumadda Kulmiye ay ku ceebaysan tahay oo dayacday oo waxa weeye xukuumadeedu ay dayacday sidoo kale Mr. Dhame ayaa waxa uu keediyay in xubno ka mid ah dalada soo safa ay ka mid ahaayeen ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynihii dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye fagaaraha shir ee kulankii Kulmiye ka soo muuqatay oo ku ah Kulmiye astaantii hore ururada bulshada faragelinteedii Injineer Xuseen Ibraahim Buuri oo ka tirsan dalada jilayaasha ururada aan dawliga ahayn midaysa ee Sansaf oo ka ah xubin boordkeeda ahna shirkii lagu eegayay arrimaha doorashooyinkii ambassador ka dhacayna ahaa hadal qaade ee qoraya qoraalada oo ka mid ah dalada Sansaf ayaa shalay toore shirku sheegay guraaladkii qodobadii ka soo baxay akhriyay kaas oo aan ka mid ahayn ka mid ah Sansaf arrinkani ma aha in mid la aqbali karo waxaan mugdi gelinayaa dhexdhexaadnimada Sansaf hadii aanay si degdeg ah uga jawaabin oonay isu casilin oona arrinkaa oo aanay arrinkaa u caddaynna xisbiyaha waxaanu soo saari doonaa waraaq aanu gaarsiinayno dhammaan international community-ga kalsoonidan aanu kala noqonayno Sansof dhinaca kalena garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ay Wadani ayaa si kulul u cambaareeyay xogiyaha cadaaladda ee xisbigaasi Barkhad Jaamac Batoon oo habeenkii xalay soo weeraray dibli aan heybtooda la garanaynin xogiyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani haldoor Barkhad Jaamac xirsi Batoon Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxa ku jirdilay niman aan heybtooda la garanayn se kaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheegay xogayuhu ku hadlayeen oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u canayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed xogayuhu siduu noo sheegay tiraabihii ka soo baxayay dadkii u geystay jirdilku wuxuu ahaa qaar muxaafidaysan marka ay ku hadlayaan hadallada mucaaradada dhibsanaya xisbiga Kulmiye aan u toonsanay arrikaasi arrika xogayuhu hadalladii ka soo baxay arrimihii ka soo baxay xogayaha cadeynay Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.